ciidanku waxa weeyaan ciidankii qaranku qaar baa qaar dariiskoodi xidhan baa suuqa kaga duursanay wad aragtay meel buu ku yaala dad baa kabaal loo soo diraa 2-3 sano kadib baa ciidanka Soomaaliland waxa loo soo diraa kabaal loo soo dawaraa kabo arinta ciidanka qaranku kama duwana komishaneerka wadani ee ay komishanku soo eedeeyeen madaxweynuhu isla maalintii uu gudub u saaray arinta ciidanka arinta kama liidato ciidamada qaranku waxa weeyaan waa wada koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay haystaan quluubta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa sheegtay inay saraakiil ciidanka ay saameysay arintii gacan libaax waxaan ognahay ciidanku inay sunniisa tahay in xilka qaar laga qaado la bedelo kuna wala bedelo qaarna wala yariyuun maxay soo sunnihii ciidanka hormaha ku waashi kale gudti ku ah kadib 25 sanadood maanta ayay talada Muuse Biixi waxay ciidanka qaran ku soo celisay meeshii ay ka tageen 1998 Soomaaliland waxa ugu weyn ee Muuse Biixi ka hor ay dadku ixtiraami jireen waxay ahayd ciidamada qaranka komishanka doorashooyinka qaranka iyo maxkamadaha iyo garsoorka saddexdiiba Muuse Biixi ugu fashiliyay waxa aad iyo aad la yaab u leh madaxweynuhu wuxuu shaqaaqadii gacan libaax ku yariyay taliyihii sirdoonka sidoo oo kale taliyihii birmadka ayaa isagana lagu yariyay isla shaqaaqada gacan libaax madaxweynuhu weli gudoomu saarin arintii ciidanka qaranka ka soo gaadhay lascaanood wasiirkii ciidankaasi mission gareeyay ee ciidankaasi warqada qoray ee yidhi ciidankii qaranku weli hab qanbi ku maqan yihiin weli madaxweynuhu tallaabo kama qaaday xilkiisii buu haya maxamed raxiim maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo kooban ka idhaahdo arrimaha ciidanka qaranka oo ay muddo bili ka soo wareegtay maalintii ciidanka qaranku ay ku jabeen dagaalkii lascaanood ciidamada qaranku waxa weeyaan waa wada koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay haystaan quluubta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranku 2-3 sanadood oo Soomaaliland jirtay ayay Soomaaliland waxay awood haysay iyo waxay cudud haysay waxay taageero haysay waxay isugu geysay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidamada jiidaha ama ciidanka militariga sidoo uu sheegay taliyaha ciidanka Nuux Taani muddo hore oo lagu soo dhaweeyay Muuse Biixi Tukaraq ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay magaalada oog yimaadeen sanadkii 1998 kadib 25 sanadood maanta ayay talada Muuse Biixi waxay ciidanka qaranka ku soo celisay meeshii ay ka tageen 1998 Soomaaliland waxa ugu weyn ee Muuse Biixi ka hor ay dadku ixtiraami jireen waxay ahayd ciidamada qaranka komishanka doorashooyinka qaranka iyo maxkamadaha iyo garsoorka saddexdiiba Muuse Biixi ugu fashiliyay ciidamada qaranka ugu fashiliyay komishanka doorashooyinka ugu fashiliyay maxkamadihiina iyo garsoorkiina uu fashiliyay waa aragteen in maalinta la yiraahdo hebel caruurtiisu u xidhan yahay inuu madaxweynuhu qofka u soo daayo waxa aad iyo aad la yaab u leh madaxweynuhu wuxuu shaqaaqadii gacan libaax ku yariyay taliyihii sirdoonka sidoo oo kale taliyihii birmadka ayaa isagana lagu yariyay isla shaqaaqada gacan libaax madaxweynuhu weli gudoomu saarin arintii ciidanka qaranka ka soo gaadhay lascaanood weli arintaasi madaxweynuhu gudoomu saarin qof lagu meeriyin wasiirkii ciidankaasi mission gareeyay ee ciidankaasi warqada qoray ee yidhi ciidankii qaranku weli hab qanbi ku maqan yihiin weli madaxweynuhu tallaabo kama qaaday xilkiisii buu haya waa yaan darro aad iyo aad u weyn in madaxweynihii qaranku uu qofkii qaladka sameeyay weli qaladkiisu ku gareeb taagan yahay shaqaaqada yar intaa leegna intaas oo qof loo eriyay way cadahan waxaan ogeyn madaxweynuhu in guddi uu sheegay inuu saarayo arintaas maxaad ku cadaysaa guddigu inaan saarin madaxweynuhu Ibrahim muddo bil ayaa ka soo wareegtay makabiliyo iyo dhowr cisha
ayaa ka soo wareegtay maalintii arrinta la saxanood ay dhacday ilaa iyo imaka cid miidiyaha timaada iyo cid talaabo qaaday iyo qof talaabo laga qaaday iyo qof maxkamad la keenay midna ma hayno marka taas waxa ku sheegaysa arrinta ciidanka qaranku kama duwanaa komishaneerka wadani ee ay komishanku soo eedeeyeen madaxweynuhu isla maalintii ugu dib u saaray arrinta ciidanka arrinta kama liidato marka madaxweynuhu cidna uma saarayo ciidanku waxa weeyaan ciidankii qaranku qaar dariiskoodii xidhan baa suuqa kaga duwarsanaya waa aragtay meel buu ku yaalla suuqa lagaga duwarsadaa ciidanka qaranka dadba kabaal loo soo diraa 2-3 sano kadib baa ciidanka Soomaaliland waxaa loo soo diraa kabaal loo soo dawaraa kabo marka waxa weeyaan arrimahaas way jiraan cid walbana way ogtahay madaxweynuhu guddina uma saarin qofna tallaabo lagama qaadin qofna maxkamad lama keenin qofna lama eedayn ilaa iyo imikana cid jawaab haysa ma jirto way waxaa sheegtay in saraakiil ciidanka ay saameysay arrintii gacan libaax waxaan ognahay ciidanku inay sunnihiisa tahay in xilka qaar laga qaado la bedelo kuna waa la bedelay qaarna waa la yareeyay maxay soo sunnihii ciidanka war ma aha kuwa washa kale gutay kuwa ha sax weeye waa sunnaha dowladnimada qofka in la bedelo laakiin waxay ognahay labaduba inay arrintaasi inay shaqadooda ahayd shaqadooda dayacantay inay lagu yareeyay shaqadooda dayacantay baa lagu yareeyay in la yareeyo iyo inay joogaan annaga nooma kala duwana laakiin waxaan leenahay war intaa yarba waa wax weeyaan intaa yarba qaar baa lagu yareeyay ciidanka qarankana saasi leeg halga yeelo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121